madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waddanka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo uu ugu maqnaa waddanka Djibouti waxana uu kala kulmay soo dhaweyntii ugu ballaarnayd shacabka iyadoo uu halkaas kula kulmay madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kalena uu ka qayb galay meherka haweenay uu dhalay madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelli سفر كان مدحوين بيحي ايا وحا او لكو سدي قولا وحكو اولو اي جمهورية دا سومالي لان كاقا ديدنا عاقون سرادس كاي علاقات كاي عالم كاللي يرا نيسو وحانا دوان ونقالن كا كدوغي ودا شغين تاقار هاني دي جمهورية دا سومالي لان ودن كا مريكان كا تاسي وايس كا كاشان دونان دينا عا دون قراتية دا يسيدو او كالعيدا مدا وانا سببتك اللي افتين مدحوينها صوماليا كدل بضو جمهورية دا صومالي لان وده هذا الدك دقا وايكو حلين ايان وحي كان حيا مغدشو يهر كيسي مدحوين بيحي او كس بضاي كالسوني دا شعب كجمهورية دا صومالي لان ايا وحاو لكو الميسو لا بشادي ساسو دوين لما فلانا وانا يوكا لهارين شعب كايو مسوليين تا حكومة دو iyadoo lagu baarigayo ilaa iyo hadda guulaha ay xukuumadiisu ka gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda iyo taqdiidka waddanka Mareykanka ee ay soo xidhay iyo sidoo kale waddanka Jarmalka oo isaguna talaabooyin muhiim ah ay iska kaashan doonaan jamhuuriyadda Soomaaliland galaan galkan lama filaanka ahaa iyo guulaha ay ka gaadhay xukuumadda madaxweyne Biixi siyaasadda arrimaha dibadda ayaa ku noqotay mid la yaab leh xukuumadda Soomaaliya wada hadallada muqdisho iyo hargeysa ayaa la filayaa 2023 iyo 3 bisha koobaad inay dib u furmaan iyadoo madaxweyne Biixi uu hor dhigay shuruudihii ugu adkaa madaxda Soomaaliyana ayaa adag tahay inay shuruudaha kan dhamaantood wada oofiyaan hase ahaatee madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku kulmay magaalada Djibouti ee xarunta waddankaasi ayaa waxa ay isla qaateen in wada hadalladii Soomaaliland dib loo furo marka shuruudahaasi ay fuliyaan كفرحي إيل كاقا سحابت هذا يقراب دهب ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كا دهب شيل إيل لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستح تجيري وغور ريا إيل لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديد